கதை சக்கரர் கதை بسم الله الرحمن الرحيم سومالوي لما انتم عند السلامه وبقدوم تفيس لك جبت مع عيد الله اسكو نقعد معنا ولا سواء يوم عيد بلاد بطاق وحد من سبوت جنو بسلو سبسكرايب نصار جنب الفرقه دي ما تبعي يا حكم انت نقول لك فيديو لايك ساب ومع سنت مركا وحربا ان ان سبابريك ان كسمين لبدا شوف او مانتا كداي حالا ايمان سكوت لا موجودو ها شوقي شرم بوي ايو مصلح ميداي ايو شوقي حسن جنتال يو ديغريو او كدعي مقدشو marka waxaan rabnaa labada show in aan barbardhig isku barbardhigno ayaan rabnaa kow yaa ka bilaabaynaa he legend alfanaan sharma boy iyo maslax midee noo sii daa he marka ujeedin sharma boy maslax midee shoogooda fakta qaybta koowaad baa ay qaybta labaad waxaan sii deysanaynaa alfanaan xasan gataal iyo digriyo muqdishooyii ka dhacay xasan sidaahe marka waa ujeedin labada shoo micnaha isku mid ma ahan waa la kala buuq badan yahay waa la kala dad badan yahay kastoo shooga sharma boy iyo maslax midaay shoogaas ayaa kala kacsan sababtoo ah shoogaas hol xataa laguma dhignay banaanka lagu dhigo ilaan dadka si u buuxaan dartood sabab sharma boy ayaa waddankii qabsaday adduunkii dhan gelgelay waqtigiisa ugu jiraa inkastoo digriyo iyo xasan gantaal shoogoodu ahaa shoo iska degan adiga laciif ma dhihi kara laakiin shoo iska degan iska macquul ah oo iska ahaa bulsha waxaas uusan jirin laakiin jawigiisa ayaa deganaa laakiin ciyaal ku dhac dhacdha sakhdhe ba dadkaasoo ogtihiin shoogooda wiligoodba ma balleecabo sharma boy meeluu shoo ka qabto ya am shoo sharma boy oo qabto wiligiis waxaa la ogaa jira inuu hawada sanyahay sababtoo ah heyst oo soo qaadaaba maalmo ay waxay ku gaartaa milimad laag iska dhaafarto marka heel aan sharma boy u hiilin maa laakiin labada shoo wuxuu kalaa mid akhyaareed iyo mid adiga dhalinyaro minaa ciyaaleed oo dhalinyaro kumbaleed adiga shoo kala kacsan labada shoo bay kala kacsanahayn oke waaya digriyo shoogooda dana aan ku ceshay marka waa dareemaysay jawigii degan heesaa sida qurux badan loo qaaday shoogan digriyo iyo xasan gantaal muqdisho ayuu ka dhacay kuma badna dhalinyaro badan ma joogaan ujeedin kastoo dadka akhyaara jawi degan tartiib waay tartiib tartiib waay ay shoogu buuqa dhalinyarta isku imaada reer sharma boy dad kawaale trer grow ayuu kawaale sharma boy wax kale ma sii daaya shoogu sharma boy ee garow sii daaya si marka digriyo waxaa wehel la ahaa alfanaan yacqoob iyo alfanaan socdaal ismaaciil arka adiga manoo kala dhameynin micnaha waa la buuxi eegan shoogooda maasha allah rajanayaal
ayaan ku arkay. Marka labada shoo markii la isbarbar dhigo, adiga Muqdisho iyo Garoow waa laba shoo macaan badan, inkastoo dadka laakiin badi ay u badnaayeen shoo Sharm Boy. Oo Sharm Boy ilaan taageero markii loo waqtiga wax saacida weeta Sharm Boy ayaa taageero badan. Marka dhaqaalaha shoo uu badan soo xareeyeen wuxuu noqday shoogii Sharm Boy. Ayaa dhaqaale ugu badan soo xiray, waana isku waafaq midkaas. Midka kaleeta Digriyo iyo Ismaaciil Aaki iyo Xasan Gantaale ayaa shoogooda macaan ayuu ahaa. Marka shoog waa ujeedin adaaba qiimey kartidba adoo lagu dhihin macnaha kala qiimey markii lagu dhaho shooga dhaqaalaha badan uu soo xiray waa kan Sharm Boy Maslax Midaaye. Okay, midka Xasan Gantaal iyo saaxiibkiisa Digriyo isagan shoogooda macnaha macquul ayuu iska ahay, shoo degan joogi degan ku suxda ayuu ahay. Laakiin Digriyo eegan libintooda waa la siinaa, ilaan rag libintooda waa loo qiraa, meesha cagar daam ma jirto. Eegan way ka baxsanayn kaalintooda. Waqtiga wuxuu yahay ninbu waqtiguu wataa, ninbu waqtiguu leeyahay. Waqtiga hadda waxaa wata Sharm Boy iyo Maslax Midaaye. Ilaan heesooda dhan waa hees raab oo dhalinyaro ku saabsan waay. Dhalinyartan waa ogtiin badi TikTok ee dadka waa la aragtay, waxayna jecelyihin heesihii Sharm Boy. Shoogii kaleeta oo Muqdisho ku dhacan kulli asigana kama liidanin. Shoo Muqdisho dhan gilgili ayuu ahay. Ismaaciil Aaki ayaa kasoo qayb galay, Xasan Gantaal ayaa kasoo qayb galay, Digriyo socdaal xataa ku dar ha Sharm Boy oo reer Garoow dhanna dow jiid oo madax oo saarta oo kulli shoogii loo camal banaan loogu dhigay. Laakiin xog kala duwanaan Sharm Boy shoogiis meel banaan ayaa lagu dhigay, garoon muu ahay ma og saas oo umaleyna. Laakiin kan wuxuu ahay hool oo loogu talagalay ayaa oo meel oo kooban adiga oo xafladaha iyo bandhiga fanaadka wax lagu qabanay ayuu ahay. Marka shooyada sidaas ayuu kala duwanaa oo maanta oo ka dhacay Soomaaliya guud ahaan. Markaan soo koobo warka, labada shuuba ma kala liidanin, waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo jecel fankooda inay horumar gaarsiiyaan bulshadooda mar walba, ee garab ay siiyaan, wayna ku guuleysteen. Maashaa.